أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي اد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دوادة واركا قلبنا ميا أعلن سيدة ميديا وقلبنا مسر ديا خذبا حساسي اي نوصو سعودة فضلاً نلاتشوك حق حساسي باشا عالم كي مريكن كاوردكت دي قود درت مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو عنان علوس نسو جيدي مشرحين دي اللوغو هنجبي او كدعي مقالة جوهر انكو هرية باشا عالم كايا ورسا حافظت كسو ساري خلاف كادك ايسو كالدح قلي مدحوينا وقتي وكدعي محمد عبد الله فرماجو رئيس الوزارة صوماليا محمد حسين روبلي وحان اللوغو دينع اللوغو باقي اني حكميان اسوي دارسيقا قرال لدى حالة دا كسيد دار يا اسلام مركاسي نسك سوهر جيدا سيدوك لباشا عالم كاو قرال كيدا اموق دا مد دح دي حاد اهي ايام مدحوين فرماجو اي رئيس الوزارة روبلي وباقي اني دك دكو حاليان خلاف كود اسلام مركاسي ن لدر درقليو فولين تهشيسي دا دورش دا قرال كباشا عالم كاو اها مد اد لو سوغا يي ايا كسو اد يا حابين هوري او كلم مركي مقدش اللغو كلا صحيح دي هشيسكي دورش دا طوان يتطبا دي سبتمبر سيدو كلا ناو مدحوين فرماجو سو مقا عابي رئيس الوزاري روبلي او هاتان او خلاف اذا كلا دحيو دادك سو مالية دوحي او باهن يهين ان اي مدن يهين مامل دول دي دا او وحكو او لاحي او لودن يهي كلا قيب سنان تا سعوتا ايا سياسة دين تا حد سعوتا واحاليس ويخي كرتا هرو مركا مهيم كاهي اي لغو تلاب سديس لمركاسين اومد دا سومالي دوحي او باهن يهين دولد هوري او سي سعوتا سيكستواها آتي باق علوس ايا هشيس ايا اسو جيديين فرماجي الروبلي ورسا حافليات كان وحا ودجر اسو ساري دلال كا ايا اررادا كلا اه هولغل كميدوغا افريكا سوماليا اميسون بلجيمكا كندا دنمارك ايجيبت ايتوبيا ميدوغا يوروبا فيلان فرانسيسكا جرمالكا اورغوبليدكا ايغاد ايرلاند تاليانيغا كينيا جامعادا عربتا نوروين خضر سويدن سويسرلاند تركيغا بوقورتويدا انغريسكا دولادا مريكانكا يا قرامدا ميدوباي dhinaca kale waxaa cirkaas ku sii shareeray cabashada qaar ka mid ah musharaxiinta kuraasta aqalka sare ee aan wali la dooran ee Hirshabeelle isla markaasina la filayo inay maanta mar kale ka dhacdo halkaasi gaar ahaan kuraasta beelaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan sida Xawaadle iyo Jijeele Cusmaan Axmed Macuu oo 40 sano ee la soo dhaafay aqalka sare ku metelayay beesha Jijeele iyo Cabdinuur Ibrahim Nuur oo sanadkaani u tartamaya kursigaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay isaga soo carreen magaalada Jowhar kadib markii dil loogu hanjabay musharax نور إبراهيم نور أو شير جرائد كو قبطي مقدشو أيا شيغ إن جوهرا يساق سو عرين كد مركي دي لوغو هنجبي إساق إيا عثمان أحمد معو أو كرسي غاسي باشا ججالي كومة تلي أفرتي سنو إلا سو دافي عبد النور أيا قدومي كو حيغين كاللواد إي بارلوان كير شبالي ما هاد حسن عثمان كو إيدي إي إن مشرح سدحاد إي كرسي غاشو دا أو أح حسن إيدو محمد حسن كوبع أو لربو إن لو حيرو كرسي غاسي إساقو فولين أيا أمرك فهد ياسين سيدو شيغي سيدو كلا مشرح عبد النور إبراهيم وحاو شيغي إن قدومي كوحيغين كاللباد بارلوان كير شبالي مهاد حسن أو سيطو ساهي ديل أغو هنجبي إساق إيو مشرح كلا عثمان أحمد معو تاس أو كنتي إن ديارة دقاس أهي أي كسور راعان جوهر أو مقدشة أي سوق غلان waxaan soo wacay gudoomiyaha ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle mahad xasan usmaan wuxuu nagu yiri ka hara kursigaasi xasan kobac ayaa loo wadaa arintan madaxweynaha ayaa ila og wixiina ayaan la idin cilinaa hadii aad diidana waxa dhacaysa in la idin ku qaarijiyo ayuu yiri musharax abdunoor ibraahim noor musharaxiintani ayaa ugu baaqay madaxweynaha Hirshabeelle cali guudlaabe inuu hakiyo doorashada kursiga beeshooda ilaa inta ay ka helayaan damaanad buuxda u saamixi karta inay dib ugu laabtaan magaalada jowhar maanta ayaa lagu wadaa in Jowhar ay ka bilaabato doorashada afarta kursi ee xubnaha ka haray sanatarada aqalka sare ka soo galaya Hirshabeelle waxaana sidoo kale jirta xog aan helnay oo sheegaysa in khilaaf iyo loolan adag uu wajahayo kursiga aqalka sare ee beelweynta Xawaadle dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble inay degdeg u xalliyaan khilaafka iyo loolanka awoodeed ee u dhexeeya labadaasi mas'uul qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu yiri waxaan ku boorinaynaa farmaajo iyo Roble inay si nabad ah u xalliyaan khilaafkooda ayna si buuxda diirada u saaraan in doorashooyinka Soomaaliya la soo gabagabeeyo ayada oo aan dib loo sii dhigin qoraalka ayaa intaasi ku sii daraya in doorashooyinka ay muhiim u yihiin amniga xasiloonida iyo barwaaqada mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed qoraalkani ayaa daba socda qoraal ay si wadajir ahi u soo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ka digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii socda labadaasi mas'uul si kastaba ha ahaatee dowladda Mareykanka ayaa sida beesha caalamka oo kale si degdeg ugu amartay farmaajo in arrintani uu xaliyo isla markaasina khilaafka ay dhaafaan labadooda fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ودكت دي قدر مدح وينها مدح عدك اي معانك قائه محمد عبد الله فرماجو سيدو كلا في الصوماليا او شيكتي ان قبي اهم بلقو حكيي فهد ياسين دل كاسي جبوتي عنان علوس اي صدرين انكوه الرئيس سياسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما اهنا مشرحو تاغن حلك مدح تنمد الصوماليا اي قاب شيك فاند اهي اوغو جوابي وريكت دي وصو ساري مدح وينها مدح ليتكي سنماد محمد عبد الله فرماجو تاس او كو شيكي انو كو حكيي awoodihi raisul wasaara Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu yiri farmaajoon waxa leenahay wiilasha ku leh dhar aan loo jeedin ayaan ku xireyna yaysan ku ceebeyn in Roble waxaan leenahay waa la wada arka in ay odagu marada ka dhacday oo erayadii fahad ayaa dadku ku tustay in uu qaawan yahay ee intaasi ugu sin doorashadana ka aad ayuu yiri musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo aan marnaba ganban ayaa runta u sheegay markasta madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in garab la siiyo raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sidoo kale waxa uu sheegay shirka ay ku baaqeen maamul goboleedada dalka in uu hoggaaminayo raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble isla markaasina loo baahan yahay in looga dambeeyo arrimaha doorashooyinka dhinaca kale xog xasaasi ah fila Soomaaliya oo sheegtay in dalka Jabuuti lagu xanibay Fahad Yaasin afayeenka madaxtooyada ayaa soo warramay waxa uu yiri dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafiriinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dawladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Fahad Yaasin Haaji Daahir iyo saraakiisha Soomaaliyeed ee weelisay waxaan u sheegaynaa dawladda Jabuuti in ay mas'uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda sidoo kale ay mas'uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ahay oo soo gaaray amnigooda shaqsiga ah annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dawladood iyo labada shacab ee walaalaha ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane Fahad Yaasin Haaji Daahir wuxuu ka qaybgalayaa shirka amniga qaranka oo maanta loo ballansan yahay laguna qaban doono magaalada muqdisho ayuu yiri war saxaafadeedkaasi waxaa soo saaray cabdirashiid maxamed xaashi agaasimaa warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka soomaaliya si kastaba ha ahaatee lama oga in shirkaasi uu ka dhici doono magaalada muqdisho dhinaca kale wasiirkii amniga xun dubey oo xoga xasaasiya ka bixiyey kiiskii grand tahliil wasiirka amniga ee raisul wasaare roble xilka ka qaaday xasan xun dubey ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kiiskii grand tahliil xun dubey ayaa sheegay in mar walba uu la socday kiiskii grand tahliil tan iyo markii la waayey isagoo xusay in maalin walba in saraakiisha nisa ay xog siinayeen mar la weydiiyey cidda afduubatay ayuu ku sheegay qowlaysato isagoo ku tilmaamay inay yihiin kooxo maafiya ah oo sida al-shabaab oo kale ah ayuu yiri waxa uu xun dubey sidoo kale xusay in gacmo badan ay isku dhiidhiibeen ikraan tahliil isagoo tilmaamay in markii dambe lagu dilay degmada jilib waxaase wasiirka uu ka gaabsaday in uu sheego cidda afduubatay ikraan tahliil iyo halka laga waday ugu dambeyntii waxa uu soo dhaweeyey in maxkamad la soo taago shaqsiyaadka nisa ka tirsan ee arrintani lagu tuhmayo oo Fahad Yaasin uu ka mid yahay si kastaba ha ahaatee wasiirkii hore amniga ayaa markii xilka laga qaaday waxa uu noqday naag maseersan oo kale isla markaasina boostiyo isdaba joog ahay ayuu soo dhigayaa asigoo sheegay in raisul wasaare Roble uu dhabarka ka toogtay maadaama uu raisul wasaare Roble aaminay si kastaba ha ahaatee xun dubey ayaa lagu og yahay in uu dabad ilif xooggan u yahay madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla markaasina in muddo ahay baraha bulshada ugu taageeri jiray markii dambena wasiirka amniga laga dhigay xaaladiisa siyaasadeed ayaa aad u xun isla markaasina waxa uu markasta soo aflagaadaynayaa ama uu ku dhaga hadlayaa raisul wasaare Maxamed Xuseen Roble fadlan aragtidaada ku aadan khilaafka Farmaajo iyo Roble iyo dalka halka u socdo whatsappka shaashadda kaaga muuqdo cod noogu soo dir adigoo ku soo koobaya 3 daqiiqo oo keliya adigoona mawduuc kale aad galaynin waa mahadsantihiin taageerayaasha calansida media dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka